soo dhawaada warka galabnimo caalamsida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar oo meelka fulu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog gudoomiyaha aqalka sare oo sheegay in dalka uu badbaado u baahan yahay islamarkaasina siyaasiyiinta dhammaan ay isku yimaadaan si dalka loo badbaadiyo gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi oo daafuray kulanka uu khudbad ka jeedinaya madaxweynaha jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dalka soomaaliyeed islamarkaasina taa micnaheeda ay tahay dalka in laga badbaadiyo filla soomaaliya halka ay la damacsan tahay waxa uu sheegay in ay tahay in la isku yimaado oo la wada hadlo waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si dalka loo badbaadiyo iyo ummadda soomaaliyeed waxa uu madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ka dalbaday iyo sidoo kale saciid cabdulaahi dani in ay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh iyo madaxda kale maamul goboleedyadan lagana wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa maadaama dalka uu khatar ku socoyo islamarkaasina ummadda soomaaliyeed loo horseedayo burbur kale oo 30 sano ahay sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in aysan muqdisho ka tegin ilaa xalka soomaaliya laga gaaro ummadda soomaaliyeedna ayuu tilmaamay in ay yihiin dad walaalo ahi oo isjecel balse siyaasiyiinta ay kala qubqubeen islamarkaasina usoo jeediyey in ay joogaan magaalada muqdisho axmed madoobe iyo saciid dani inta xal laga gaarayo doorashooyinka dalka iyo qaabka uu dalka u socdo una yeelaan asxaabtii kale ee maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta dhammaan oo ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka ee dalka cabdi xaashi cabdulaahi dalka badbaado ayuu u baahan yahay dhinaca kale israsaaseen khasaare geystay oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay iska hor imaada xalay xilli dambe ka dhacay degmada yaaqshid ee gobolka banaadir islamarkaasina goor dhaweed maanta ahayd ay faahfaahiyeen gobolka iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii ay israsaaseen koox la sheegay in miino ay ku aasayeen waddada dhex marta suuq bacaad iyo ciidamada ammaanka soomaaliya oo halkaasi ka warhelay wararka ayaa sheegaya in la toogtay mid ka mid ah raggii aasayay miinada halka ay ka baxsadeen laba kale sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yaqshid cabdulaahi yuusuf maxamed shiilow oo la hadlayay idaacadaha magaalada muqdisho shiilow ayaa sheegay in ciidamadu ay heleen xogta raggaasi kadibna ay qaadeen howlgal qorshaysan oo ay uga hortagayaan falkaasi ciidamada ammaanka waxa ay heleen xog sirdoon ahi in miino la gelinayo waddo suuq bacaad ka tirsan oo ay si gaar ah u isticmaalaan madaxda degmada yaaqshid durba waa ay ka jawaabeen ciidanka qaranka soomaaliya markii ay meesha tageen waxa ay israsaaseen kala kulmeen kooxda miinada dhigaysay oo qof ka mid ahi laga dila halka ay baxsadeen laba kalena lagu daba joogo ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada yaaqshid sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay wadaan baaritaano dheeraad ahi oo lagu sugayo amniga guud ee degmadaasi muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada qaraxyada ahi waxaana kii ugu dambeeyey uu xalay ka dhacay agagaarka isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawacyo maadaama qarax dhinaca waddada ahi la dhigay islamarkaasina loogu talagalay in halkaasi ay waxyeelo kasoo gaaraan ummadda soomaaliyeed iyo ciidamada halkaasi joogo dhinaca kale dowladda soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay natiijada shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee sanadka 2020-ka waxaana imtixaankani ku u fadhiistay arday ka badan 33,000 imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanadkani ayaa laga qaaday ardayda ku nool gobolka banaadir galmudug jubbaland koonfur galbeeg iyo hirshabeelle waxaana sanadkani labaad imtixaanka dowladda aan ka qayb gelin ardayda reer budland imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare waxaa sanadkani u fadhiistay arday gaaraysa 33,727 waxaana baasay 25,777 halka ay dhaceen 8,510 oo isugu jira 5,231 oo wiilal soomaaliyeed ah iyo sidoo kale 3,319 gabdho soomaaliyeed ah ayaa halkaasi gebi ahaantoodba ku dhacay sida ay natiijada imtixaanka wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo goodax bare uu soo sheegay axmed madoobe oo kulan xasaasi ah la lahaa guddoonka aqalka sare islamarkaasina su-aale laga weydiin doono mar allaali marka uu hor fadhiisto aqalka sare madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa goor dhaweed tegay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina marka hore uu la qaatay kulan gaar ah guddoomiyaha aqalka sare master cabdi xaashi axmed madoobe ayaa haatan kulan xasaasi ah la leh guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan cabdi xaashi iyo ku-xigeenkiisa labaad
kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, maadaama ay dood culus ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la filayaa shirka kadib in madaxweynaha Jubbaland uu ka qayb galo kulanka aqalka sare ee maanta, kaas oo su'aalo ay ku weydiin doonaan senatarada qaarkood. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa sidoo kale khudbad ka jeedin doona xarunta aqalka sare, taas oo uga hadli doono arrimaha Jubbaland, xaaladda dalka iyo safarkiisaba. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe ayaa ka horreeya oo aqalka sare tagay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani, oo isna warbixin laga dhagaystay. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Cabdi Xaanshi oo si weyn ugu soo horjeeda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo Fahad Yaasiin iyo guddoomiye Mursal ayaa iminka waxa uu la kulmay Axmed Madobe, oo isna kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo Muude iyo Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, Axmed Kayse oo lagu dilay Muqdisho maalmo kadib qalinjibintiisii jaamacadda Murugo aad u badan, reer Muqdisho ay dareemayaan wiil dhalinyaro ahi oo halkaasi lagu dilay. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir lagu dilay Axmed Xuseen Nuur Kayse, kaas oo ahaa wiil dhalinyaro ahi oo dhowaan ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay xalay ay marxuumka ku dileen xaafadda Buulaxuubay, kadibna ay goobta isaga baxeen. Ragga dilay marxuumka oo gaaraya ilaa 3 nin ayaa ahaa burcad, kuwaasi oo doonayay inay telefoonka ka qaataan wiilkaasi dhalinyarada ahi, balse uu ka biyo diiday, taasi oo keentay toogashada, waxayna kadib ay ka qaateen moobilka uu watay wiilkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto cid ay arrintaasi u soo qabteen ama falkii halkaasi ka dhacay. Inta badan ayaa dadka markii ay burcadkaasi dadka ay ku dilaan marnaba lama soo qabto, inta badan oo waa ay baxsadaan. Geerid Axmed Kayse ayaa waxaa si weyn uga naxay eheladiisa iyo saaxiibadiisii, maadaama ay isku soo xigsadeen maalmaha dabaaldega ee qalinjibinta iyo geeridiisa. Arrintan ayaa qayb ka ah dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana degmooyinka qaar ee xilliyada habeenkii ka dhaca dhac aad u baahsan oo looga geysanayo dadka rayidka ahi, maadaama uu amniga aad u wanaagsanayn. Degmo kasta ahi ee ka jirta magaalada Muqdisho, markii ay warbaahinta la hadlayaan madaxdooda aad ayay u faanaan. Hase ahaatee, habeen kasta hooyooyin iyo dad dhalinyaro ahi ayaa halkaasi lagu dhacaa, dadna lagu dilaa. Isla gobolka Banaadir ayaynu ku jirnaa, haweeney loo magacaabay guddoomiye degmo ka tirsan gobolka Banaadir iyo isbeddel socdo. Wareegto kasoo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, iyadoona isla wareegtadaasi lagu magacaabay guddoomiye cusub. Cumar Finish ayaa xilka ka qaaday Cali Mahdi Faarax oo bilooyin hayay xilka guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis loo magacaabay Roodo Cali oo kasoo jeeda deegaan ahaan reer Budlaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday isbeddel ku aadan maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna guddoomiyaha xilka ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka isagoona kuwa cusub u soo magacaabay. Isbeddelkan oo guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir ku sameynayo Cumar Finish ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay saameyso guddoomiyaal degmo oo qaarkood awood badan isbiday, isla markaasina magaalada Muqdisho ama degmooyinka ay gacanta ku hayaan aad moodaan in ay madaxweyne ka yihiin, isla markaasina inta badan awood u sheegta shacabka Soomaaliyeed.